وفد بلارين ايهو قامين سو حل ديبان بار سعيد او كميدا مسوليين تا حسبيقا ودانيا ايا سفر كسو قالا بحيي قار كميدا ديگا ندا باريقا قوبل كا سناقا سفر كانو وچيداد يسو سالكا كوهاي سيدر درقلين تا كامبين كا حسبيقا ودانيا ايا ديگا ندا سي اي بوغدين ايا وحا وقوهرين با اي وفتيقا كورمير كودان كا بلابين ديگان كا يوبيا عرمال الشين برالي ايا ديگان كا داما لاحقا ريكوا سو دمان توت كاترسان كونفورتا ايا باريقا قوبل كا سناقا وحنا حل ديبان بار سعيد ايا وفتيقا سعدال كا كوهلين ايا soo dhawayn ballaaran kala kulmeen taageerayaasha xisbiga wadani ee dhamaan ba deegaanadaasi kala duwanay marayeen iyagoo deegaan kasto ay cagta soo dhigeen waftigaasi khudbada kala duwan halkaasii uga jeediyay taageerayaasha xisbiga wadani kulmiye waxaad haydeen 8 sanadoodu ahaa mucaarad iyo 8 sanadoodu muhaafid ahaa anigu horta intaasan idin soo mari waayay mar walba kulmiyeenimadaasan idin soo mari waayay een maanta laakiin waxaan soo maro waxaan siri nimankii waa yaarkay iyo gabdhihii imika maanta waxaanu idin wadnaa xisbiga la yiraahdo wadani ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu ahaado aanu wadadii hore marin ee kulmiye xaqiiqdii wax badan oo dhib ah uu dalka u geystay haddana waliba waa ka sii xuyo sidii ma ahaayo mid ka daran buu u geysanaya kulmiyada cusub oo maanta hadaynu doorano ay sitaan lacagtii ay dadka ka qadiyeen oo u diideen inay waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax kaga qabtaan ba imika la roonayaan oo doonaya laaluushu bixiyaan lacagtu waa cunis cuna lacagta ka qaada laakiin codku waa xaggee isu soo baxan iyo soo dhoweyntan diiran aad nagu soo dhoweyseen runtii waana mid aan idinka filaynay degmahan ama shimbiraale hadaatiin waana idinku mahadnaqaynaa sidaad noo soo dhoweyseen si lambida ayaanu codkana idinka sugaynaa waxaan filaynaa waad aragtaan maanta dadkii dab u warhayn kara oo aad u ergoon kartaan oo mandaqadeenna ka soo jeeda oo xisbiga iyo idinka waxa la awrka iyo ninka hoggaanka u dhexeeya kuwii idin dhexeylaa waa aragtaan waxaan wadaa dad inaad oran doon inaan dad xunahayn dadkaan idin soo xulay shacabka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka sanaaga ayaa dhankooda waftiga u xaqiijiyey inay codkooda ugu helin doonaan isla markaasina siin doonaan musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro magaalada daarasalaam waxaa la idinka doonaya maalinta codka intii la isdiiwaan gelisay inaad siisaan wadani shacabka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka sanaag ayaa dhankooda waftida u xaqiijiyey inay codkooda u hibeyn doonaan xisbiga mucaaradka ee wadani annaga waxa noo dan tahay waxa weeye waxqabad weeye maanta idinna waxbaa rabtaan annaguna waxbaanu rabnaa iyo codka dadku dee war indhaa dhaama cabdiraxmaan axmed lisar star tv wararka gobolka sanaag